సమరయ హయ్యంటే హబ్స్ మేత్ కరకి ఆమేలా కషిదా కలగయలో ఒక్కాని హిలిల్ యగ్లేలా సమరయ హయ్యంటే ఒక్కాని హిలిల్ యగ్లేలా సమరయ హయ్యంటే హబ్స్ మేత్ కరకి ఆమేలా కైత్ కషిదా కలగయలో ఒక్కాని హిలిల్ యగ్లేలా సమరై అయ్యండి ఒక్కాని ఎగ్లేలా సమరై అయ్యండి హన షాప్ కలగు హగో హోయి నవదలగు హెలో హబెని ఎడరాతి దొలతా హెలలే ఇది కున హరేర్ కలా مريم محمد علي واقف السلامي إفراح سعيد يوسف هانا للعشق على واي نور الهدى محمد حبني يدرارتي طلتا وهلالي إذن كنا حرير كلا تطيقو حرير كلا حسن اسماعيل جيسي جيسي بلا ادو جيسي باتا مجاهد وفي قرارين ثلاثة تقيم فيسبوك لايف امين شنكرون والان وايا هاي عليكم السلام والان عاشعب دي وايا هاي عبد الغني ابراهيم تاما خلق يلا مستر عبد الغني مدح الهي سودو والالكيغ خالقا ما شاء الله تبارك الله يديك وش على هاي كل يلا بابلي سلام بكرتول عبد الغني ابراهيم مدح الهي كل يلا جسد جسد وبسوق ابدا عبد الغني اوه حسن ضيح حسن ضيح مشاهد كمشاهدين حسن ضيح الله يعزك سودو ولا هذا من حسن ضيح ويا جل السلام سلام للمدولة إفراح سعيد عليكم السلام ولا سودو ولا دبر في بعض معين إبراهيم وعليكم السلام أحمد عبد فيكسي الله يعزك سلام سرع ويا سعيد إبراهيم وعليكم السلام مصطفى أفيره الله يعزك عليكم السلام ولا كاهل بدر عليكم السلام كينغ اوف كينغ سودول ويا هي عبد الحكيم محمود عمر عبد الله عليكم السلام ولال يوسف حرد راح سعيد ويا هي شنوكا ارلدا خل يلا فاروق ادم هارون شبوتي ويا ميسم هارون عليكم السلام ولال عنب ويا حسن هيبي هلو محمد علي ادم خليل اي هاف ويا نولو الله يعز ولا محمد علي ار ويا لقمان محمد تيمر جنن سلام سلام دبنتم وين سلام يا ما راح ذي بعاوي كنت شفته حليلي بكوديو انت ضرب وهيلي على كناتي وغواد وخلنتار انا قرنك هنتار إن قرك هنطا ويا هاي عبد الكريم اس انا نقول مكان الله يعيسك ابتسامة وصهور هلقك يا حريتي الله هدفك كوشي يكوي كلي أخوصي عسيس هدفك كوشي يكوي كلي أخوصي آمين آمين الله يو حسن محمود واي برتما حيري جلن اوغو نلو الامين والال سين موسى مختار عبد الرحمن الله يعزك عليكم السلام السلام كل مكان سويا ابتسامة وصورة هلقك حريتي سلام سلام مجاهد عبد الرحمن حاج عبدي لما انت بسور دواذا ولا الكل يلا بان دلا يا سينا شرقرايه ملات شوكتان با meeshin gareeya qodobada caawa aan ku hadli doono waxa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo la inqilaabay oo ay ciidamada la wareegeen gabigoodiiba
marka horeba baarlamaan ma ahayn shacab u daneeya, baarlamaan ma ahayn wadaniyiina, baarlamaan ma ahayn ku yimid ma taqaanaa sifo saxa. baarlamaankaasi waxay ahaayeen baarlamaan lacag ku yimid lasoo doortay. baarlamaanka Soomaaliya waxay u fadhiyaan waa 4.5, waa 4.5. Eega tasaan u dhux waa 4.5, waa afar qaybood. afarta qaybood waxa weeye waa dir, waa hawiye, waa digriye milif leh iyo taarood. labada kaliya meesha u fadhiyaan waxa weeye dir, iyagu codkooda lama maqlo, minority bay ka yihiin, lama dhagaysto, waa meelaha banaan un buuxi. Okay, Cabdiqani walaalkayga qaaligaan adduunka ku faano, kaliya laabii soo dhowow. maxaan ku dhahay digriye milif lehna waa magacuyaal. labada qaybeed oo meesha isku hardiya waxa weeye waa daarood iyo hawiye. daarood iyo hawiyena wax kale meesha uma fadhiyaan. jawaarina iyagaa keensaday. jawaarina waa kolba hadba diinta cad kale oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadaa mid kii lacag bataa unu isagu mooshin ka diyaariya. baarlamaankaa dhan ee Soomaaliya markaa maxaa lagu difaacaa? waxaa lagu difaacaa keliya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. waa dhaab, taatiirta ninkii ciyaari jiray baa garanaya. waa dhaab wey, waa ila dhaab wey. maxaa lacag haysataa ra-iisul wasaaraha? haddii uu madaxweynuhu ka lacag bato ra-iisul wasaaraha ayaa laga qarinayaa hawada, sidii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud aada hore ugu soo aragteen. baarlamaanka lagu sheegayaa baarlamaan cod shacabi ku yimid maaha, baarlamaan dan shacabi ku yimid maaha, baarlamaan maslaxad shacab ku yimid maaha, baarlamaan wadaniyad ku yimid maaha. waa labadaa reer aan idinku celiyo, waa 4.5, iyadu shantu meel laba ma xisaabsano oo waa sheekhaal, waa cadcad, waa banaadiri, waa beelaha gabooye, waa dadka noocaas. iyagu waa kolba dhinacii loo batuun bay raacaan. maxaa ka gala wareerinaya? waayo afar baa soo hadhay soo maaha, afartii soo hadhay, afartaa soo hadhay waxa weeye waa dir, waa hawiye, waxa weeye waa daarood iyo digriyo milifle. dir iyo digriyo milifle waa magacuya. haddaba walaalayaal, horaan idinku sharaxay labadiibaa ishaystay iminka. ninkii dhurwaa khayro lahaa ee maalintii dhaweed ku nuuxnuuxsanayay ee lahaa Soomaaliland baan xukumaa, ee lahaa waxaan xukumaa ma taqaanaa, ee berbera, ee dan ummad Soomaaliyeed waday, ciidankiisii intuu soo kaxeeyey markii lacag laga batay, laga lacag batay ayuu baarlamaankii iswaar ka qabtayba, cuna qabatayn buu saaray. ninkii jawaariyo qarqarayo oo yaaban ayaa ma taqaanaa waa kii hadlayay maalin dhaweyd. Hello, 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 hodo hayuti life baan ku jiraa, markan ka baxaan kusoo garaacayo macaane. Okay, hello, hay waayahay. haddaba walaalayaal soo dhawaada oo meeshin garay oo sheer garay, haddaba walaalayaal, maanta baarlamaankii wixii lagu soo doortay unbuu hayaa. waxa uu hayaana waxa weeye waa mooshin. mooshinkana kolba ninkii lacag batuun baa lagu dallacaa. mooshinkii ninkii dhurwaa khayre markii uu ogaaday inuu farmaajo ka lacag batay oo uu rabo in ra-iisul wasaare dhurwaa khayro hawada laga qariyo, waxa uu soo siiyey xildhibaano ilaa 100 ka tangaadhaya oo hawiyeysan. xildhibaanadii jawaari baabay hawada ka qariyeen, mooshin bay ka diyaariyeen. haddana xildhibaanadii waa la iibsaday, waxa qalinka loogu rogay dhurwaa khayre inay mooshin ka diyaariyaan. ninkii dhurwaa khayrena awood buu isticmaalay, reerkiisii oo ciidamaysan buu baarlamaankii soo geliyey. baarlamaankii waa jab. marka horta dad kale baarlamaan Soomaaliyeed cod shacabi ku yimid waa been. ha ogaadaan afarta nin ee meesha fadhiyo kolba ninkii lacag haya uun in mooshin laga diyaariyo. arrintii waa caynka farahay ka baxday. dadkaasaa leh dad Soomaaliyeed baanu aayahooga ka talinaynaa. dadkaasaa leh Soomaali qab weeyaan, kursi jacayl, anaa xukumiya, anaa xukumi ayay isku haystaan, oo ay xaarkoodii u kulaalayaan, oo ay lafahaya dhiigga u kulaalayaan, oo shacabka masaakiintii ku dul dhammaadeen. waa anaa xukumiya, anaa xukumi, anaa xukumiya, anaa xukumi. wax ka tala xun
oo ka arin xun oo ka doqonimo xun Soomaali Soomaan marin waxa ay isku dilayaan waa kursi jacayl weey waxa Soomaali ku dhamaato waa kursi jacayl weey ilaa lixdankii waxay isku haysteen ana xukumiya ana xukumi haqiiqdi waa ogaatay baan u maleynaya ku sii dheeraan maayo wixii Soomaaliland soo faragashada kama faa'iidaan ragii shalay shirarka jiraa'id qabanayay ee iska qiiraysiinayay ninka la yiraahdo dhiita farmaajo waad arkaysaan maalintii dhaweyd Soomaali waa qab meedan Soomaali waa mid Soomaali way xoog badan tahay Soomaali dahayay awooddoodii iyo maamulkoodii wuxuu dhaafi waayey anaa xukumiya anaa xukumi in dhur waa khayre iyo xaarmaajay meeshii isku qabsadaan sheekadoodiina mooshin bay dhaafi weyday haddii ay imaaraad wax ka talinayaan ay diidan yihiin Itoobiya ka soo saari lahaayeen mooshin ciidankooda iska saari lahaayeen amisooma iska saari lahaayeen qodobada iyo qodobo kale oo falanqayn doona dadkana waan soo qaban doonaa si share gareeyo si mention gareeyo ee waxa kale oo barnaamijkeena aan kaga hadlaynaa waxa weeye Allahumma salli ala sayidina Muhammad een inama yar yaro ilma furaasha waa ilma orfano waa ciyaalkii ugu dhaxgashay asal ma aha waa uqdad iyo naxli iyo ciil ba haya oo maalmaha Facebook ku soo batay oo af qabiil ku hadlaya oo umadeeni rabeen isku tiraan oo hableheeni sharafta lahaa ciida gale ka dhigaya hable lacaayay oo ma taqaana Facebook la fadhiya qabyaalad iyo munaafaqad iyo cunfi oo Soomaaliland sheeganaya oo beelaha Soomaaliland sheeganaya kuwaasi reer Soomaaliland maaha waa ilma furaash waa ilma doofaar ka cab waxa weey waa dadka la soo adeegsado hadaba nin yaro liibaan la yiraahdo aan u bixiye anigu madaamada oo wada dhukuran oo ma taqaana maalin iyo habeen la soo fadhiyo Facebook-ka nacaybka madaxweynaha Muuse Biixi iyo nacaybka habar awl iyo nacaybka reer Soomaaliya ayaa raba inaan caawo mid yar idhaahdo ninka liibaan wuxuu ka mid ahaa xisbiga wadani buu ka mid ahaa intii hore uu soo shacab bixin anigu waan la socon jiray sawirro foolxun iyo isku dir maruu habar awal bejkiisa ku qorto oo uu ku diro garxajis iyo maruu garxajis ku qorto oo uu habar awal caayo intaanu soo shacbixin waxaasuu ka shaqeyn jiray haddaba iminka habeen walba idaacada Cadaalad la yiraahdo la soo baxay intaa wuxuu aflagaadeynayaana waa dadka haddii uu ciida galaan haybuu yiri ciida gala waa gob annaga ciida gala ah ayeeyooyinkay baa ciida gala ah tusma suldaan diiriye ree guuleed cabdi bari ayeyday hooyo ayeyday aabo waa cabdi bari ciida gal waana dhaleen waana la dhasheen sharaf iyo cis iyo karaamay leeyihiin waa rag libinta ogol waa rag libinta ogol haddii laga guuleystana ogol hadday guuleystaana ogol laakiin kan yaree wadani ku jiray ee sheeganaya ciida gal ma matalo ciida gal yaan loo caayin habar Yoonisna yaan loo caayin shakhsigiisa hal laataago inan kaayar waxaan leeyahay war liibaanow warni yaroo dhalinyaraa tahay qabyaaladuna waa waxun qabyaaladina waa wax halkayna dhigay waa waxa tahriibka inagu guray maanta wuxuu joogaa yurub uu joogaa iyo mooyi maraykanka meel uu joogaba guri qolo gaaladu siisay buu galaa ma shaqaysto noloshii buu ka dhacay waddankiisii ma joogo anagu reer Soomaaliland haddaanu anugu waddanka gudihiisii baan joogaa qabyaalad wax shaqo shaqeeya ma jiraan dadku waa wada walaalo waa isku abti waa isku inaabti waa ilmaadeer waa ehel waa dad isdhalay waa dad xidida waa gacal ilaahay baa isbaday ninka maanta leh habar Yoonis iyo ciida galaan u hadlayaa waxaa ku hadlayaa horta waxaan u sheegayaa dadka daawado oo dhani reer Sheekh Saxaaqna maaha Samaroonna maaha habar Yoonisna maaha ciida galana maaha Soomaalilandna maaha inta daawataa 500 ayaa daawada 500 ee daawada waa cadawga Soomaaliland waa dadka cayida reer Sheekh Saxaaq iyo cayida Soomaaliland jecel ayaa like iyo share-ta u saara duriyadu ma daawato reer Soomaaliland ma daawada baritoole ninka sidaa u caytamaya baritoole hadduu iyaga ku jeestana hal qof daawan maayo horta dadka ku daawanaya reer Soomaaliland ma waa cadawga Soomaaliland ninka ragga iyo qofka dhiigga iyo damiir kale
wax kasta oo ku dhaca wuu liqaa, ceebtiisa wuu qarsadaa. Ma habeen iyo maalin wuxuu la soo fadhiyaa reerkana caynkan iyo reerkana caynka iyo qolo maa tahay iyo kan maxaa tahay. Waa inaan yar qabyaaladu uma fiicna. Qabyaaladu waa waxay ina dishay qofka bini'aadankii inuu ku doodo ayaa wanaagsan. War maxaa inoo dana? Cashuur baynu bixinaa, maxaynoo dana? Caafimaad maxaynu helaa? Waxbarasho maxaynu helaa? Cadaalad maxaynu helaa? Anigan baa cadaalad darra laygu xidhay, anigan baa lay dulmiyey, anigan baa nolosheyda iyo arooskaygii la kala kiciyey. Kama xumi, haddana ma calaacal iyo ciil iyo cunfi baan la soo fadhiistaa halkaas oo reerkaasaa xumeeyey reerkaasaan idhaahda. Caam ahaan sidii aynu dalkeenna u wada saxan lahayn iyo beelaheenna dhalinyar ahaan ka dhalinyar ahaan inaynu ka tashanaa fiican. Inankaa waxaan leeyahay, haddaad ciida gala tahay musabbixii idinkaa dhalay, abtaad u tihiin. Abti ilmihiisa caayana lama arag. Haddaad waddan ahaydna waa lagaa badiyey, dadka liminta waa la ogolaadaa. Adeerow, waxaad iska doonotaa dawadii timaha beeraysay oo magaxaaga ku mashquul axmed sakiba waa qabaa timihii u soo baxaye, dhakada yaree diiran ee madaamada la moodo meelihii carwooyinka dharka lagu xayeysiinayay facebooka kala kac, dhaka faaruqa oo diiran oo bilaatima ah habeen walba hala soo fadhino qolo maatay uma baahne. Haddaba walaalayaal, qodobadaas aynu ka doodi doonaa waxaa kaloon idiin hayaa Somaliland inay hirgashay in la aqoonsaday baasaboorkeedii taabo qaaday imaaraadkii. Maanta adoo Somaliland daroo Hargeysa jooga ayaad imaaraadkii baasaboorka Somaliland toos ugu tegaysa, toos fiisaa lagugu dhufanaya. Shacabkii iyo ganacsatada imaaraadka deganaydna dib u dejin baa lagu sameynayaayo wixii baasaboorka Soomaaliga haystay waxaa loogu bedelayaa baasaboorka Somaliland. Kuwan iminka qada reer Soomaaliya inaan isku mashquulina maaha, waa kuwa madaxdoodii mooshin ku mashquulsan. Anaa xukumiya, anaa xukumi. 19-kii way kasii shisheeyaan. Xaasidnimo iyo munaafaqadna meel laguma gaadho. Haddaba waad mahadsan tihiin qofkii fikir iyo aragti qaba. Hasoo farta hasoo taago, barnaamijkana sii sheer gareeya. Soo dhawaada fik gacan haysta, hasoo taaga gacanta. Waayahay Nuux Cismaan, waayahay waa qofkii waaye mu jarmarke, waa runta ula. Haddaynu dhalinyar nahay ka Soomaalilaan ahaan, maaha inaynu shalay baa lay dilay iyo waan biyalaa iyo daantana biyala iyo wasiir ma helin aynu la soo fadhiisanay ka dhalinyar ahaan. Raggani waqtigoodii way qaateen, anba hayn naxadaan, anba yaanayn naxadin. Way soo dadaalano maanta iyagaa gacanta ku haya mustaqbalka innagaa waddankaynu ina sugaya. Qabyaaladan iyo caatifadan iyo qununkan intaynu iska dayno aynu mustaqbalka halkaynu u rari lahayn qarankeenna ee cadaalad iyo sinaan aynu ku heli lahayn innagay noo taalla aynu ka tashanno. Laakiin dhaka diiran oo bilaatima ah oo bilaa caqli iyo habeen walba qolo maa tahay haddaad la soo fadhiisatood adigu dab ku sii qabato maxaad soo kordhisay dadkaa. Waxaan u leenahay waa ilmaha furaashka camaa soo taaga fikir. Qofkii aragtidayda ka soo horjeeda, qofkii fikir haya, qofkii dood qaba, baarlamaankii Soomaaliya oo fashilmay, ninkii farxaarmaajo iyo dhurwaa khayro anaa xukumiya anaa xukumi isku haysta, Soomaalilan oo dayaxa martay, waayahay Suusaan bintu Axmed baa nasiib u heshay. Waaye Suusaan, kamaradu kuma furna, kamaradda furo, soo qabo. Xamse Royal baan soo qabanayaa, waa qofkii ugu horreeyay barnaamij. Waayahay waayahay soo dhawaada walaalayaal, Filsar Shacni ha isoo qaban sax. Waayahay isoo qabo qofkiiba, waaye khadka ka xun. Qofka kale gacanta ha taago, waynu doodaynaa wixii fikira. Waaye Suubi Cadde, waayahay Maysuum Haaruun ayaa soo qabanaya. Hore u soo galo qofku, waqtiga inagu yar waana xilli dambe barnaamijkana sii sheekareeya. Qoladii midnimo qaran isku magacaabi jirtay iyo nabol harba. Waalaykum asalaam, soo dhow walaal. Salaam aleykum, caafimaadkaaga? Soo dhow wardaanigu Haaruun baa la yiraahdaa, barasho wanaagsan. Waxaan kala soo leh Maraykanka Kowdhi. Haye, war waxaasi ma baraf baa niyow?
برف برف ويان كودي meesha waad ku dhagar kuranteen ama dadkiina un baa nasoo wareeriyay inuu halkaa ku nool oo ilaa cagaf cagafyaha xaadhaye marka aan fikradan qabtada waxaan ka qabaa fikrad hata Soomaaliya taa wadan aan jaarnahay anuu aad baan isku jecelnahay ka u dhin aye anuu kama xumnihi laakiin mid baan u koornaa shirkadda DB World Bank aan ilaamo aye markaasi shirkadda Deep World ma diidan horumarkeega laakiin 14 kun baa mara badii naagtiisa mise ni keenaysa mise ni soo galinaysa ma 300 container bay keenaysa ma 500 container bay dhigaysa mise container bay dhigaysa adigu walaal xageed ka soo jeeda anuu Djibouti wan ka soo jeeda ayay Djibouti imise idin soo galin jirtay idinka maxaad ka faa'iideen anaga 900 bay soo galisay milyoon ma ka doonayna milyoon baa 100 baa ka dhinna markaasi 900 kullu waxay geysaa kobo meesha doonta u dhigaysay waaye anigu ma horeysay dakati ugu horeysay Djiboutiyada idin dhistay caalamkii oo dhan bay idin ku soo xidhay marka hore dakada dooraala jirtay dakada dooraalana waxay ku reesneedeen geela arab ganacsiga Soomaaliya oo kaliya caalamkii bay idin ku soo xidhay waad badhaadheen waad ku horumarteen maxaad ku diidantay in anaga Soomaaliyeen ahaan inay maal gashato oo si soo gudayo ku badan dadka kun 1962 bay Faransiiska dhisay koowdi anuu dibay shalabay dhamaatay shalabay soo baxday 70 bay soo baxday laakiin kun 1962 bay Faransiisku dhisay Faransiisku wuxuu dhisay waa la ogaa barbarba la ku 1900 markaa Soomaaliland baa laga quudin jiray dadka dhamaa kale quudin jiray laakiin waxaan ka hadlayaa ma diidan aniga aan sheer fahamno fahamka ugu qaalisan moqtay anigu markay nii dhigtay anigu 400 container baan nii dhigaysaa mise 500 container marka 14 kun baan aad mara moqtay 14 kun aan aad mara waxaan noo dhigaysaa 2000 container baan dhigaysaa Okay good thank you good haye emise maxay u qaadanay maxay in hormar ba gaadi kartiin inigu boor kale dhisan kartiin kan zeelac ba dhisan kartiin kan kale wax dhigay lug haya dhisan kartiin moqtay ah maxay u diidantahay in sadan soo ilaahay kama iimane in adiga tan jir noqon kara shucubka noqon doon dad maal qabeena dadkiina noqon doon ilaahay kan iga doon khayraad moqtay iyada diidaba cidiba ma diidinaa inta kalena waanu dhiseynaa horta tan u dhisno oo sida dhacmeen baa kala guraa taaban doonaya laakiin oran in ma aragtay anigu wax kale ma dhisin kartiin in oranta waan diidanahay yaa idi wararka war ku tir ku taan ka baad aragtay meelaha laga leeyahay may diag shuruud ay ku xidha ka mid ah shuruudaha akhriso shuruudaha ugu fiican lama diidan horumarkayga wax shuruud la sheegay ma jiraa hal qolo kaliya la sheegay heshiiskaasi inuu saddex goosood yahay Ethiopia Somaliland iyo in iyo DP wal imaraadka imaraadka iyo Soomaaliya ba heshiiska wada galay Ethiopiana imaraadka ka sii iibisay heshiiskaana dhigaya wax kale oo la sheegay ma jirto dadka umba meela ku tirkuteen ka anaga DP wal dhageyso anaga DP wal tabay no tahay badda ay ku taala meesha waran biyoodka caalamka mara in badayaga la balaariyo oo adduunka la mid noqono oo maalgashi helno oo shaqo abuur helno dan bay noo tahay idinka kama hadashaan waxa maal gelinaya China oo dakadii ugu weyd wadaa bedelkeedii China aad ku bedelateen horumar baad wadataan ee 7 dakadood baa la idiin sameeyay 7 saldhig baad ku leedihiin horumarkiina kama hadashaan maxaa keenay anaga horumarka iyaga iyo wixii danaha iyaga inay Soomaalida kala ku mashquusho aag mihi xaq walaal mihi khalad wataan aniga qabtaa weyn aag waarunta anagu ma arag horta 14 sano baan jirna koode anagu experience baan u haysana laakiin waxa weyn mihi khalad aag waan baahanyahay looma bahal cuno moqtay khadka maxaad uga hadli weyday markii intaas oo shirkada Djibouti ay maal gashan yihiin khalad iyo saxba waa jirtay sababtaad uga hadli weyday ee Soomaaliland mukawaad la samaysay anoo ti Soomaaliland kama hadlay laakiin fikrad baan ku dhiibanayaa taa fikirkaaga aad Djibouti uga dhiiban weydaad marka Soomaaliland uga dhiibanaysaa samaxay tahay walaal yaa maxa weyn walaal hata ninka maruma la bartay inuu fiican yahay inuu yahay Soomaa ee ma kaana malabka inuu macaan yahay maxaa ku gartaa dhadhamada Soomaa malabka inuu macaan yahay maxaa ku garanaysaa soo dhadhamada ma ha
anigu dadkayga kasoo jeeda, hooyaday baa kasoo joogtay, aabbahay baa kasoo jeeda, dadkayga wasku ol iyo dir baan nahay. Anuma diidani waan waan taageeraa, boqolkiiba boqol baan taageersan yahay. Sax, imikaanu malabkii cunaynaa, hataa baan cunaynaabe. Waa ilaahay aan ii barakay, ilaahay shiinana aan ii keeno, dad badanna ilaahay aan ii keeno, nima diidani. Waa gartay. Anu inaa horumar gaadhin, haddaa hawada kaarisa, haddaa hawada gaadhisa inaa gaadhin, maan jecelina hawada gaadhin. Waa run walaal, Jabuuti iyo Soomaaliland waa dad mida, waa dad walaal ah. War dube shalay baan barateen, anugu koob iyo sagaashankii sideed iyo sagaashankii digada Jabuuti baan quudinaysay. Haye. Digada Jabuuti waa dube niyahay ma ogtahay? Waa yahay, su'aal baan ku weydiinayaa. Imaaraadku intaas oo dhan buu Jabuuti joogay, markii Soomaaliland timid, maxaa keenay inay Jabuuti sii rido? Imaaraadka Soomaali markaas waxaan labadi kun iyo laba iyo tobankii baa anigu colaadu bilaabatay kowda iyo labada kun iyo sideedii kowda marka waa la shidaarada waa la shidaare marka imika la isfahmay lakin dhibata waxay tahay lama garanaysa walaalkayo anagoota xumaan ima hayno xumaan haas ka qaadi haddaan xumaan nihayno dad badan ma naga hayna kaarsi turaabay ula galan gibigoogoo dhan ayo kowda miyaa gala dadka Soomaalilandtan oo dhan kowda dadkaasi waa reer Jabuuti weeye ha odhanaynin waad u simantihin haddaad adigu nin ciise tahay ninka isaaqa ee Jabuuti degan waad u simantihin waa reer Jabuuti weeyaan xaq way kaaga xaq badan yihiin intaad u dhimatay bay u dhintaan annagaba dad reer Jabuuti iyo Soomaaliland daraa jira oo ma nidhaahna dad baanu idinka hayn war inta ku dhalatay ma sheegayo inta ku dhalatay ma sheegayo inta kasoo shaqa tagtaan sheegaya weligeed waa loo soo shaqa tagi jiray war adduunka oo dhan baa loo shaqo tagaa Soomaaliland baa uu soo shaqo tagaa taa lama sheegi karo tani kale Itoobiyana ya kaalay labadii kun ayuu Ismaaciil Cumar Geel la yidhi guud ahaan dadka Jabuuti meheradaha ugu waaweyn leh waa dad Soomaaliland kasoo jeeda ganacsatada ugu badan ee Jabuuti ganacsatada kulina waa dad Soomaaliland kasoo jeeda maalintii la xiday ee weli waan ka saarayaa Ismaaciil Cumar Geelle koob fujaana waxaad ku iibsataan iyo waxaad jabataan baad weydeen horta populationka waddan walba waa ka population badan yahay ee uu ka dad badan yahay ayuu ka dhaqaale badan yahay oo ka horumarsan yahay haddaanu ganacsatada iyo dadka soo sararno 300 oo qof baa tihiine yaa soo bakhtiye maysa laba maqsiya janooga laba maqsiya waa ilaahay dadka dila doonay ciise iyo cabdi baa tiyo 300 gaadhaan inta tani kale muqdisaan kuu sheegaya sheekada kale muqdisaan war muqdisho anigu waa caasimadeeda muqdisho ma aragtay Jabuuti caasimadeeda waa muqdisho kowde marka muqdisho hadal qaadin wadnaha ma xanuunsan anaga wadnuhu xanuunsata marka muqdisho wax ka dhacdo marka Soomaali lama kala qaybin lama gumaysan anagaa isgumaysanay Soomaali tirinay muu gumaysan Ingiriisiga muu gumaysan Soomaali Jabuutina muu gumaysan qofka gumaysiga hadduu ku gumaysanayo tacliin kuma baro cilmi kuma baro aqoon kuma baro sooma marka anaga walaalaha isgumaysanay anaga adigaa isgumaysanay anagaa isgumaysanay Ingiriisina lama gumaysan Faransiisina lama gumaysan Talyaaniina lama gumaysan baanta inaan isku sheegin hor Greece waa gumaystay Jabuuti si xun buu gumaystay shacabku waa kii siliga ku qasbay bac buu ku dhalaalin jiray qofka litir buu ku fadhiisan jiray tawtiir buu siin jiray sidii ugu xumayd baarta Faransiisku Jabuuti u gumaystay dadkii ka dhigay war gumaysi muxuu ka dhigayaa gumaysi muxuu ku dhigayaa macna gumaysi muxuu ka dhigayaa gumaysigu ilaahay ku idaaystaa Faransiiska iskuulladiina aan la ogolayn diin iyo qaran lagu dhigo oo wada Faransiis aad ku hadal war gumaysi Faransiiska aad qaadataan midka wali soo horeeyaba war qofka gumaysiga ma macashar buu ku baraa ma cilmi buu ku baraa ma dhaqtar buu ku daweeyaa gumaysiga indhaha ka turaabe deso ka intaa ee ka gumaysiga wada Faransiis aad ku hadlaysaan ee muqbaaradii iyo bilaash waashiine khamri iyo bilaash yaa warinigaba dhaqanki dhintay waa iskoolada camuud yaa dhisay iskoolada iskool jaamacada camuud yaa dhisay jaamacada camuud yaa dhisay jaamacada Hargeysa ku yaal yaa dhisay Faransiis Ingiriis baa dhisay
الانجليزي هذوك قميصين ما محبوب كل شيء لا قفت مرك قميصين اسم عشر لما برو علمي لما برو عقول لما برو الهي كبك امي كم مراكك مرك ما نكب احناي موضوعي ونكب احناي ان سومالي لان وا وا وان كم اذا شنتي سوماليات او كردك ما انت الديمقراطية دا سومالي لان كالتية دورشوين كدعي اسماعيل عمي آه وايو اسماعيل عمر كيلا صدر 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 دول عادي يادون ما دمت هاي هرين تبارلمان كالسومالية مقتشف ما تقول لهاي واي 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 هاي إن صرنا وذا ولا رجع شبوط وادد ولا عليه هنا وحماني النجمان ده حيان سياسة جن عسي يلا كسياسة ده ولا جد بودني ذا كده حيي أنت مويا نوح كلو نقد حيام تشران واي صرنا وذا ولا ليال واي أحمد دكو عيال سوق وانا يا سيلا شركة يا قف ولا بفكر كوايا موضوع عن وحوي سوماليا حالة ديدا نمن كا أنا حكومي أنا حكومي سكوا است عبد الرسال خير سرة واقو السلام يا السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام أحمد لك سردو ولا أتمنى كل سلام يا مشاي ترى نوبه صاحب الله يعزك ولا كل يلا بسردو ولا سردو سردو واي ولكن خدك كحمى نملاين يا واي هاي جامع قالبا سوق بنا يا كيسة جامع كسر علين دونا ولكن واي كيسة سود ووسي نشر قريه السلام عليكم عبد القادر عليكم السلام ولا المفتاح أربو أنكو سلام يا أنكو سلام يا كيس كيس دلي ولي بين انت نوشاي انت نوشاي نادرو تشنل اوغ موديمن والله انانو ديمن انت ادو واد حي تحي تشنل كي وان نول يحي انا كوليبا وايو واحد لا جهادا دد خن باد لا جهادا دد خن او حاسدينا اي لا جهادا نولو بان كولاي marka hore الله يعزك امين ولال دمانتين با سومالود waxa ku mahmaahda buuraan hadimaha qodin hadal qodidna ha dheereen kudii doontaana mooyi nimankii konfurta oo maanta baarlamaankii lagu dul qufulay oo haysta todoba maalmood kamay soo wareegin markii ay kulahaayeen bariis ha cunin oo waxba ha noqonin oo barbaradaad ku ha qaado oo duuliyane ku leexan todoba maalmood kamay soo wareegin oo taa maanta durba duweynii la yaaban yahay ee ay ceebaysan yihiin ee ay umadii ka baxeen ee farmaajiyo khayr goona loo kala hayaa خير راوي يو برلمان كي كونا لوكرا هيا فتو انتو فرتك كلي امارات كي ايو ولاقي كي بيو دبا ادو كونا واحد شر موديسو ايا خيرا ان باسبور كي مرح دي مر كورنا دي سابوت كو تاكي چرتي چبوت نوت كو تاكي چرتي باسبور كي سو مالي لان كو بشاري سو دو بي نوت كو تاكي سا اوي كسو سعده صح مركا واحد وي ويلاقو دي ويلاقو دي وحاسنا وحاسد نمدا ان انقو نوح وميا الهي با اركيا الهي با اركيا الهي قفو اركيا نلو مدردار وليو دينك وحالي لمريو هره طرف طمول هين هابر دقاق ودن باوتا شدي وحي الهي دينا نعونو انتي ايكو سو سعودين شمبران فرادير باكو سو سعودي ايا الهي قلفتن ساري وحالي ويري ورد الدينو والاقوتا شدي وحي الورميش اللي قوتا شدي الهي متوغي هاي ومقلي يبقى لقوم يقولي بقى زي كم حبوي لها طبعا أنا بسكان هوس طبعا مركز سومال لان واسدي الدين كي قوانا يا وكره مركز إلى هذين أننا قاعد كم سورة الله دينوا اعترافين أو أننا قاعد واحدين هينا أو إلى هيبة وحبا دين ما هي أننا قاعدين أبو رني إلى هيبة وشوابي
jawaabtoodiina way hayaan toddoba maalmood bay hayaan. Anuu oran maayo haddaynu nahay reer Soomaalilan awliyaynu nahay, laakiin inkaar baa ku dhacday, horena inkaar baa ku dhacday. Marka waxa weeye caawa anigu ciid baan iskaga jiraa, waa aniga waa ciiddaydii, baarlamaankuna ku dul qufulnaado. Weliba qufulka adigoo fura mooye cid kaloo furaysaa ma jirto. Soomaalilan oo furta mooye qufulka cid furaysaa ma jirto. Uu inoo qufulnaanayaaye maxaa tiri ha samaato ha la helo soo maaha. Ha caynka wey kuwa yarana waxaad ka hadashaa ilmo kuraash ee iyagoo wada dhukuran oo dhaka diiran soo fadhiisanaya ee ree hebel baanu iyo ree hebel baanu raba duriyadda inay kala qaadaan ugu waran baa islaahay yarkan waxaa lagu yidhi lacag baa loo ururiyey niman ciidagalaa oo reerkooda lacag yar ururiyey shaqo tag baa lagu yidhi shaqadiibuu iyo wuxuu kala garan waayey kaambeynkii intiyaned baa kaambeynka kaga baxday ee loo soo ururiyey aan usirtiisoo dhan waan hayaa kaambeynka marka ay kaga baxday anigu reer ciidagalaana waan leeyahay anigu laftigaygu adigaan kula dhashay laakiin reer ciidagalaana waan leeyahay reer kalo inan kaloon maadirnaynan waan qabaa oo aqoon baan u leeyahay kadib markii lacagtiyaneed ka baxday lacagtiyaneed markay ka baxday hargeysu noogu yimid berigii dhaweeda kaambeynka mar buu yimid lacagtii markay ka baxday buu horta waashay in marka markii lacagtiyaneed ka baxday ee loo ururiyey kaambeynka ka baxday wadanina waxba heli waayey ayuu horta xanaaqay isla taa waxa ugu biiray family bolobolen baa ugu biiray gowldhaafa iyo waxba gabadhiis ku eedaysay odayaalba isugu yeedhay mashkuuliyad baa qabsatay markaa yarkan stress baa ku furan waxbuu iskaga dejinayaa hadalkan wallaahi xaqiiqi baan kaaga warramayaa dhowr habeen baan dabcay inaan kuu warramo oo dee waadi arki weyday oon kuu soo qoray anaa ku madaamadda iyo habeen aad ka sheekaynaysay war cabdiqaadir soo qabo cabdiqaadir soo qabo marka waxa weeye yarkan stress baa ku furan buuq baa ku furan waa nin guldhaaf lagu qabtay waa nin dhibaataysan waa nin lacagtiri loo ururiyey magaraysaa wadanay kaga baxday marka lacagtii loo ururiyeyba maadaama doorashadii laga helay wuxuu maqlay gebilay baa cawoodaa ku shubtay marka waynu siine lacagta yarna waynu siine arrintan gogoldhaafkana waynu xalliniye ya bal waxoo timahana waynu u beeriyo madaxa yaraad maadaamada muddo waxaad moodaa baalahan carwada la dhiga ee lagu xaysiiyo dharka moogta dee waxaa naga xalliniye dee naga fadhiisa dhowa la qabto nin waalan tolkiibaa miir qabee dee waynan keeniye war ciidagalihii way la yaabay yihiin aad baa loola yaabay xataa social mediaha dad fara badanla soo geli jiray waa imika isaga u nacay dadkan dhegaystaana dadkeenna maaha waa wada gudhow iyo qadaad weyn iyo lama yaqaan magaraysaa qof qof xanuunsanaya oo reer Soomaalilana oo qabiil moodaya in qabiil laysku haysto ayaa marmar soo qabta wuxuu kugu bilaabayaa qolamaa tahay yaad ka tahay habaryartaa magaceed war ruuxu maanu xishoonayn war meeshu waa social media habeen bii soo qabto waxaan kuuri war meeshu waa social media ma raashimadii qabiil soo qaxootigii dulcad baa la soogaa waxaasoo dhan aniga haweydiini maan kuuro way igu dhigay magaraysa waxaan u maqlay gabilii baa xoogu codaysay iyo habar walba xoogu codaysay buu maqlay lacagtiibuu markaa habar walba haystaa yareedee loo ururiyey yare intii yareedee loo ururiyey ayuu habar walba haystaa habar waxaan leeyahay intaa loo ururiyey iskasoo ururiya dee ninkuu dhibaataysan yahay may waa caynka waynu ururinaynaayo ninka horta eeg madaxa waxaad moodaa ilmaha yari markuu soo dhasha ma aragta waa la toostoosiyaa moogta sheefin buu mariyey xiribaha sheefin buu mariyey timaha waa bidaar laakiin xiribaha sheefin buu mariyey wuu xiray qurux baana u haystaa waana dadkan iyagu isla saxsan maalinta dambana haddaynu nool nahay waad u taagnaan doontaa ee yarkaasu ama uu isdeldeli doonaa stress baa ku furan ama uu isdili doonaa isagaa dhib isku geysan doonaa ama strog baa ku dhufan doonaa waayo
waxaan u sanayaa anigu waan ogahay arrimihiisoo dhan baan ogahay xataa isagoo keligiis codamikama aragtay wuu isla hadlaa inta qofku hadlayo bal u fiirso goon wuu hadlayaa muusi unbay kaga dhegtay madaxweynuhu unbay kaga dhegtay caydiisa iyo reerku ka soo jeedo eeg qofkuna horta inuu caatif inuu khasaare waan ogahay lacagtaa yar waa loo ururinayaa ciidagala annaga cid naga jecel ma jirto labadayda ayeyba way dhaleen ayeyday hooyo tusma suldaan diiriye ahayd reer guuleed ayeyday aabbana waa cabdi bari weeye anigu dhinac walba waan ka soo jeedaa muuse abtay u yihiin ciida garaafka luuqada foosha xunla iyo cuqdada iyo ciilka kuma hadlo maysar cali waraabaa ka dhashay xaaji cabdiwaraabaa ka dhashay la yaqaan baa ka dhashay waxaa ka dhashay lixlaa ka dhashay rag la yaqaan baa ka dhashay runtii aad u qiimo badan waana somalilan dardhaba ree ciida gala waa ree hargeysa aasiyaan ree hargeysa wey qabyaalad ma yaqaanaan ma yaqaanaan waaqasab kaamila social mediahan ayaa wax buunbuuniya marka waxa weeye dad waxa soo galay imika ciyaal iyo malaayacna u badan marka waxa weeye aakhirka ninkaasoo ama isdilay ama dhiig ku furmay waayo isaga ismashquulinaya isaga ayaa ismashquulinaya anigu dhowr jeer baan la tiriyey xataa luuqaan u galay luuqaan u galay marka cabdiqaadirow ninkaa isagoo waxbaa kusii daalay social media kale rag fara badan baynu ognahay daahir calasow yaa ka dad badnaa imisaa sacabka u tumi jirtay maantana boqol ma daawato konton ma daawato imika labaatan milyanbaakujirtaymaaoodbuur baa ka dhashay imika labaatan daqiiqaad ku jirtay saddex boqol oo qof baa ku daawanaysaa toban milyanna waad ku jirtay waayo waxaad ku hadlaysaa waa xigmad cidna ma caayaysid cidna lagama daba hadlayo waxa weeye waxaan waa taariikh waa dugmentary waxaan u seefgareynaya imika markaad ka baxdo ama bagekaaga ha ku jirto ama youtube ha gasho waxaan waa taariikh duuban marka waa la ilaashadaa sumcadaad iyo wejigaaga qof kasta oo sacabka u tumaan xamarku tol lagama dhex baxo tolku waa qodax weeyaan si kastood isku xumaysaan tolkaagana looma gabyo lamana caayo lagamana dhex baxo waa qodax weeyaan inkaar baana kaaga dhacaysa walaashiibuu caayaa hooyadiibuu caayayaa abtigiibuu caaya dad isdhalay oo walaalo oo ilaahay isbaday oo uliya diira inaad kala saarto ood ka daydayda ma taqaanaa ku soo shaacbaxda waayaan daro boqolkiiba sagaashan dadka daawadaa ree somalilan ma ciidagala maaha habaryoois maaha habar awal maaha samaro waxa daawadaa waa dadka ina jecel ceebteenna jecel jecel nacaybteena ah ee xumaheenna jecel baa daawada oo laeeya oo geesida gura marka tolkay inaan ku soo shaacbaxoon magac ku yeesho caydooda iyo ceebtooda wax macno ii keenaysaa ma jirto aad iyo aad baa maadsantay walaal xilli dambe weeye magacaagi muxuu ah kayse jaamac qaalib baa la yidhahdaa cabdiqaadirow kayse jaamac qaalib kal iyo laab sidaas aynu hawsha u wadaynaa nin codkara oo wax badan ugaa tahay aad baan ku salaamay aad iyo aad baan ku salaamay allah ya cisag walaal kayse ninkaasi kaysu ahaa ninkaa wuxuu yidhi liibaan ciil baa hayaa lacagtii yaraydee loo ururiye ku shaqaysa layidhi buu kambaynkii wadani ku daray markii uu soo bixi waayena mataga iyo ciilka iyo booliyowgaas uu lasoo fadhiistay gogoldhaafna xaaskiisii way ku eedaysay markaa dhibaato aan yarayn baa haysataa waa inan keeni de waynu ka caawinaynaa waxaan leenahay warbal shaydaanka iska naaro reerka ha kala saar ilaahay baa isbaday qofka xiga waaye waaye burhaan arrinkaasi waa nin reer soomaaliya waayahay kamaraddu uma furna kamaradda furaniyow hanad waayahay soo qabo foosiya jaamac ayaan soo qabanayaa foosiya soo gal safa inan kale oo iyaduna madaxa waaye cabdikariim xaashi waan kusoo qaban doonaa arrinkaasi ma cabdihallo soo dhawo walaal soo dhawo habeen wanaagsan aad iyo aad war waa fiicanaye haddaan soo galay haddaan soo galay ana orda yaan kugu soo qabtay soo qabada marka halkeed maxaa laga hadlaya maanta waxaynu ka hadlaynaa ilmo furaash ilmo caruurta yaryarayna sheegta ee facebooka la fadhiya cayda iyo kala qaybinta ummadda somalilan iyo duriyadda iyo baarlamankii soomaaliya oo kufur lagu xidhay iyagii isku haystaana xukumiyaana xukumi
Somali lamban hortay inaad salaamayaa adiga jara dhoga ku salaamayaa geesiga waxaan ku yiri waxaan salaamayaa maxaa la yiraahdaa waxa laala waxa Somali landara madaxweyneena guuleystay imaaraad Ethiopia everyone annaga Somali landa qonsan oo na raacsan oo dhan baa salaamayaa mashaallah tabaarakallah waa dalkii ugu horeeyay qoonsada waa dalkii ugu horeeyay markii dawladdi rajiimka ay idin xasuuqaysay shacabkeenii soo dhaweeyay isagii Saudiga taabiciyada ku tahay ee ganacsiga noo furay waa halkeen waligeenba wax kala soo degin haa inaadariyaga waa salaamayaa waxaan leeyahay ilaahay garab galay Soomaaliland iyo Itoobiya iyo Imaaraad iyo intiina jecelba waxaan ku soo noqonayaa maxaa la yiraahdaa qolada la yiraahdo Soomaaliya waa xaq baa dildilaacaya xaq baa dildilaacaya inteena yaray naga joogta ee inaga maadartay inaga dhaqan habowday aanu dhaqan habow aanu aqaanay ee qaladka gashayna in diyaarado loo diraan rajaynaya in diyaarado loo diro maya kuwa xeer baa laga soo saaray maalintii dhaweyd baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland hal qodob baa ku jiray ciddii Soomaaliya ku taageertay faragelinta Soomaaliland iyo mataqaanaa dhintada ay ka wado waxaa loo aqoonsaday inay cadow qaran yihiin inuguma soo noqonayaan maxkamad baa la saarayaa waanay dhammaatay sheekadaasi nimankaasi way shaqo tageen haa maadi haddii exactly laga xidho baarlamaanka oo maadarka dadkaas sankaago qurmo lama gooye haddii laga xidho meeshiyo Soomaaliland darteed loo laynayo wallaahi dadkaa kama maarano laakiin waxba male xaqeenni baa ka soo baxay meeshaas ama haysar yadaan ama cadaabta ha iskula dhacaan anigu maanta I'm so happy sax may maqasho si fiican cadaabta iskula dhacaan dadkaas cadaabta iskula dhaca waxa la yidhi booraan aad imaa qodin ku dhici doonteena mooyi marka waxay samaynayaan inay afgembi nagu sameeyaan adduunka inay naga soo xidhaan inay weerar naxaameyn nagu soo qaadeen marka ilaaha casiiska waxaan u weydiinayaa in iyaga ilaahay weerar kale ku soo qaado waxaan u soo noqonayaa in yari ay u goyn waxaan u soo noqonayaa ciyaalada ilmafuraashka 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 ina sheeganaya qabiil qabiilka inoo kala qaadaya lacag bay sidaan tooyada lacag ay soo qaateen iyaguna lacagtu way dhammaan doontaa laakiin wejigu ma dhammaanayo waynu iska qabanayna ilmafuraashka ilmafuraashka aynu ku maadarata aan ku dirino aan ku dirino nimanka iska celino dhiiga laga qaada soomaa dhiiga in ka qaadayna waa laysa sufaynaya waa laysa sufaynaya waxaa ka tagtay gafur culus baa ka tagtay gafur culuskii baa ka tegay marka foosiya inantii telefoonka lahayd baan ku dhiibayaa oo si fiican kuu salaamisa iyaduna xagga iga dambaysa fadhida marka taraag baan ku jiraa taraag baan ku jiraa laba gobol baan isaga tallaabayaa dee waynu sarkaynaa iyada la hadal iyada la hadal aye wariya channel oga salaam calaykum calaykum assalaam walaal si waran nadero khayr wallahi nader soo dhow wareeda waxaan ku yidhi ilmafuraashka ilmafuraash ilmafuraash baryahan wuu dameeyey maxaad ku samaysay ilmafuraashkii dhiiga laga qaadayaa dhiiga war dhiiga waa anigii kuu sheegay inuu dhiig makaasay aanu bari hore markaas uu shaqadeenama maa reerkeenama maahee sooniga kuu sheegay kuli maa waxaad ka qaadasi meeldhii anaageenu ka qaadanaa imika hadalkoodii baa batay afya cadowgay ku hadlayaan wanimadeeni baa loo soo adeegsanayaa lacag yar baa lasoo sii inaya markaasay ku halka la soo fadhiisanayaan ana ciida galaan abaryoon isbaana abarbaana kanana kana sidana kan kala marka midnaba ma aha dhiigan ku qaaday halaga qaaday inada dhiiga anaga raali ka dhiigana halaga qaado maxay ahayd in nimankana hal iska cisho sidaa ugu hor ku faan kuuri sidaa ugu hor ku faan meel dheer baan ku soconaaya sidaa ugu hor ku faatay ilaahay ka dhigo Allah ya isag nugu halle anaga buufinayna dhamaantoodi qofka kale hoodo ninkaasaan soo qabanaya Khadar Cabdi Cali Khadar Cabdi Cali soo dhawow Khadar Cabdi Cali waaye Khadar Cabdi Cali khadka ka xumaan ka xumay saaxiib qofka xiga Fartuun Xaaji waaye foosiye jaamac waan qabtay waaye ayaan maxamuud waan soo qabanayaa waaye waan soo wada qaban doonaa qof walbana fikirkiisu u dhiiban doonaa
intaynu ku jirno kulli hal saac baynu ku jiri doonaa. Maxamed Cali waaye. Halo, asalaamu calaykum. Yaanay soo dhugo. Waan dhowahay naadaralaahi khaliiq, aad baad u mahadsantay xaaladiina. Dhammaan waan idin salaamayaa adigoo saxaabtaada. Wallaahi waan ku farxay, maasha allah waan ku farxay. Beryahan oo dhan baciil baan meelaha la ka baruuro waxaan sameeyaan garan la'aa. Yaa bahalka waxa daqoonkaa maaragtay wax allaalo waxaa ku sameeyaan garan la'aaniyo nacaska xun ee caadir qaataha ah. Wallaahi inaad waa caadir qaata wixii ragsameyn jiray xataa ma sameeyo. Waa gungun dhashay meel allaale meeluu kasoo jeedaan garo waaye xataa ninka raggii si aan u hadlin buu hadlaa. Sax wallaahi markaa inaad waxaan leeyahay dadka horta reer Soomaaliland waxaan leeyahay qof aan idinka xumayn oon cadowgiina ahayn haba yaraatee ma jirir ayaan leeyahay bulshada reer Soomaaliland. Boqolkiiba boqol dadka reer Soomaaliland cadowgugu badan yahay meel walbay joogaan. Laakiin waxaan leeyahay qadiigu laabta maahe dhiigga inay ku jirto ayayna ogeyn soomaalidu. Sax inanka yara iska hadlay danyeerka oo eegay ra-iisul wasaaraha sheegayna dee soddon sano meeshii ra kasoo telinayeen hadalu ka yidhaahdaa waxba kama qaadayaan umaleeyaa anigu bulshada kolley dhankeyga. Ninkii maaya lahaa soomaaliba ra-iisul wasaare u ahay baarlamankiiba ayuu dhaafi waayey oo uu qufulayo ciidan maxaa ku dhahay sidaa ugu soo xir. Horta waxaan kuu sheegayaa soomaalida hadday dad damiirlo caqli leeyihiin iyagu ismay laayeen ilaa waqtiga horta tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa layidhi iyagiibaa baahi uu dhimanayo bay hoofayo oo caadal qaatayaalo wada didara sax oo ilma yibreed ah oo waxaanin raggii waxna raggii ku dilin ku dilayaa oon aqoon lahayn kala hagta xataa. Anaa xukumiya anaa xukumi weeye ilaa lixdankii wax isku haystaan waa laba kala saara dadka bini-aadanka inaad ruuxa kala saara waa caqliga eeg horto dee ma aha caqligaa dadka kala saara aqoontu marbay dadka hagtaa bal iminka inagu maxaan miyaan isleenay nin baan la dagaalamaynay ninku wuu iska baxay dowlad baan samaysanay nolol gooniyaan u dhaqaaqnay micid baa ku mashquushay wixii dhacay cidina kumay mashquulin waa laga tego waa laga tallaabsaday ma fahantay iyagu waxay ku leeyihiin maxay baa kana kii kale kan war soddon sanaa kasoo wareegtay intay islaynayaan adduunkuna uu tago uu tashado rag horu maray oo one by one qof bay qof cod ku kala qaadanaya ayay doonayaan inay la tallaabsadaan iyagiyo hub lagu ilaaliyo horta iyagiyo hub lagu ilaaliyo oon gurigiisa dayrkiisa soo gaadi kareen fiila soomaaliyaan xaba sigaari dayrkiisa ku dhex cabi kareen markaasuu ku leeyahay soomaaliland taag darana horta daciifsana damiir la-ah oo hankiisu dhawaa ugu dambeyntii wallaahi inaadan horta aad baan kuu hambalaynayaa aad baan kuu salaamayaa waxaan leeyahay fifa soomaaliland meel walbay joogto tashataye ha ku hafsaamina yaa adigana aad baan kuu hambalaynayaa wallaahi waan ka helaana waan jecelay barnaamijyadaada thank you very much adiga iyo asxaabtaada waxaana leeyahay reer soomaaliland isku tashada caadal qaatayaasheere lacagta yar soo qaatay khadka soo fadhiisanayna buufiya cid reer soomaaliland inaanay daawananaabataan jaamaca ku daaranaya marka waxaan leeyay reer soomaaliland nin weliba codkiisa dagaalku wuxuu noqday facebook buu noqday ninna telefoon yaryo kamarad yar cidi kuma haysata ha la soo wada galo laabta ha loo sii daayo soomaaliland. Sax okay thank you very much wanaagsan okay asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa alaykum salaam qof waliba fikirkiisa waa xor cidna fikirkiisa lagu waayahay lagu xadgudbi maayo nawaal awaale cabdi guul soomaaliland xamde xilka waayo qof kale oo fikir iyo aragti iyo dood intaba qaba agyaar khaliif baan soo qabanayaa nasiibkiisa waa qofkii dood waaya dood adag baa loo baahayay meeyeen ciidankiiin mid kalena soomaaliland waan u sheegayaa shacabka soomaaliland dadka reer soomaaliyaan lays wadacin badanaa muqdishoaynu taakir karaysanaa muqdisho dembi nagama gelin waa ragga xukumaya fila soomaaliya ku kooban
بنادريجا دير عد عد شخال تجري مليفلة متقن الشعب كان مساكين تهوية يوح كذبة إن جمجلين وشخصيات كسياسيين تهوية أغيار خليف شدو السلام السلام صاحب مركورس وكا هذا الساحب الله يعزك شدو برنامج ولا سعطاء ملا سعطاء قدو بدا نقال لنا عدا مركورس وانكو السلام لكن برنامج بكا كو ساب سنية دي معناها معنى رسو مالي ياتم سن رسو مالي أنا كلي وحنا ديجان كشار كنا كسويتش إذا كل كل كشنات بنك سويتش إذا معناه ده لكن أنا فكر كي قديب تعرف بموقت هالشي معناه حس ما ذي سنة إن أنا أفل قديم الموقت صح والله كم عالسنة هاي سودو ركت ده ذي فكر أنا حرب هذا التوار دي ما كرتها عمرك محيوك صعب سنوات walaa lugu ku saabsamaa dadka reer Soomaaliye toodi gabay iyagu baarlamaankoodi maanta isku haystaana xukumiyaha xukumi oo Soomaaliland mar walba ku mashquulo xasida iyo qolo yar oo Soomaaliland ka tirsan sheekta oo raba inay dadka iga kala saaraan isku diraan labada qodob ayuu ku saabsan artani waa si fiican weynaan goolada qoyniyo waxa weeyaan waddan horta imika ma aragtay gaar u go'ay oo ictiraaf leh maaha moodtay oo gaar u taagan horta gobollada qowyaha oran in Somaliland Somaliland baan la ila please taa horta lagu ixtiraam ah ma maanaan ku aan u soo socdaa waxaan ka wadaa waa waddan nabada oo 28 sano macnaha waxa weeyaan nabadaha oo wuxoodi qabsaday oo ma taqaana kala dambeyn iyo nidaam la moogtay صح لكن ده ادى وحويا معناها ما تقانا لا وقف ادى اسكو قلدمان ام بدت فاميلي واسكو قلدمو ده مال ما تقانا جوجل بيدكتان وي كلا بخان كدبن مركي له هشيو يا دادكي ساكو كلا سودان موقتاي اي مرك وحويان وحويان وح بدن بي قبسدان قفك بلي ادن كان نينكا ولاالكا ما ركتي waxa naftaada aad la jeceshahay baa la rabaa ninka walaalkaa inaad la jeclaato inaad maaragtay aad xaqirto ma taqaanaan nin wax qabsanaya aad xaqirto ma aha moogta ay laakiin macnaa waxa weeyaan anuu waxa oran lahaa dhinaca shishool comfort ayu wax kaga xidhan yahay even hadii ma taqaanaa inay gooni u gaana anuu kama soo horjeedo ma taqaanaa wadan ma taqaanaa calan la noqdaan kama soo horjeedo oo maaragtay ay xaqooda ay dhacsadaan moogtahay ay laakiin aanu maxaan ka soo horjeedaa iyagoon ictiraaf lahayn ma taqaanaa inuu hantidooda inay wadamo shisheeyay booban oo dad kale iska cuno waxaas anigu anuu aan ka soo horjeedaa dekedda berbera imika geela kilalka shanaad ka dhoofa baaqaya ka dhoofa cidda kilalka shanaad ka timaada ka dhoofta waxa weeyaan cid meelo badan ka timid baa ka dhoofa waxa weyn exactly macnaha dad maaragtay xoolo maaragtay gooladu qoyay iska leeyihiin kaliya dekedda berbera kama dhoofaan maadaama macnaha base u tahay gobolada qoyay oo qoyay baa deynta badan laga yaabaa badan oo gobol Somaliland anaga gobolada qoyay lama dhaawti Somaliland please kila shanad wad sheegaysa gobolada qoyay inuu waa Somaliland anaga taabta waan ku ma kaac cod daranaya adigu muhorbaatay imi anu walaal waxa weyn waad ogtaan in nabadgelyo aad ugu sii dhaxmartaa macnaha daynaan istafireen weynu isnaqaanaa nabadgelyo aad ugu dhaxmartaa adigo ayaa maado Itoobiyaana mise adigo oo Soomaaliya anoo Soomaaliyad baraadar waxa weyn hadaadan macnaha bahasha aadan been ka sheegay nin baad dhaxmartaa waa dhul Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed Soomaalidi ka khasaariyay wixii sabasabkii loo dagaalamayay in dhulka la soo xoreeyay ahayd dhulkii reerbaad ku sheegteen Soomaali badan baa degan maantana waxa tiraahdeen Itoobiyaan ku abtirsanayna Itoobiyaankii iyo Xabashidii maalin walba sidaasay xoolihiin u dhacayaan madaxa la idinka garaacaya ma garatay idinkana waxaad isku haysataa inaad dal tihiin madax bannaan oo wadankan jaarkanahay baa tirid
سومالي لان مدح بناني دي بادو دي ديسا سومالي لانو حرا وشعب كيدو حكومة يو وعيدا سميستي ومتقانا دولة هصله وبرلمان له وقورتي له والعقل له ودستور له وما شاء الله تبارك الله ينو وادو دي دي تو قبل دو وقوي دا ديس أدينا روحي سومالي دا لقوتي توبيان باو نقطي أقوان سباك هام مقان صاحب ماركتي قوش أطلسان صاحب كما حق ريانو مي كاما سورتشي دو وحوين ماركت مال ما ملكة جرو أو نبت قليا أو متقانا هرمر يرنق علي يا ماركت وحبرشي عافمات وكجراتا صاحب كما حق ريانو مارقادو ما قوان سباك ريستا ما أنا وحوين أنا حبش وحوين قومي ده يتوبيا ده كميت بارنهاي وحويان أننا لقوم أحد قدبا قومي ذا إثيوبيا ماشي الدقن معناه حقوقه هلان بان هلا أننا لقوم أحد قدبا ما تقعنا أباري إيجا ماشي كينكرتي إثيوبيا إيجا ماشي كينكرتي تطبس أننا نشوقي دقان هذا دمان دقان إن كل كشنات وقادين يا أسكرت إثيوبيا أنت سوق شيء هبلو دورتو دكوك في سنيس شلو دين بي سميسي حوله هذا ولا دعي في ناس باشرتي فدرال باشري إمي كابا نيو بوليس لسمية كومي سيتي وقو حميد بالوغهي نيك لاغا أديغا هالا يا أيا نيك إنا دير كي يسو فشيريني إس هايس فشيري باليدا تفشيش واد سو فشيريني سي أديغا با أمحار كي وكلا شكينا يا ووالال كان سو بونشالا يا أديغا إنا وحير كادانا يا ونور تروتا هدي لسوشيغو Soomaali wax bay isku moqola Soomaaliland waad aragtay nabad baad ku soo dhaxmartaan nabad baad kaga baxdaan Itoobiya namoos tagto iyada deegaankeega iyo dhulkeedii anaga nabadaysanay maanta idinku xurmadiin dhulki Soomaaliyeed Itoobiya baad siiseen kil yar oo Itoobiya ka mid ah baad tihiin marka waxa weeye aqoonsigaad sheegaysana inaadeero aqoonsiga aqoonsi naga maqan ma jiro aqoonsigu ma aha ka caalamku aqoonsado ee waa kaad adigu is aqoonsato aad kartidaada iyo aqoontaada iyo caqligaaga iyo cilmigaaga aad la ku garato inaad amni keensato inaad ciid sato inaad dawlad dhisato inaad doorashooyin gasho ninka la ilaahada cabdiilay ka ila 30 sano xukuma oo dabadhili fuu ah amxaarada dabadhili fuu ah oo dadka Soomaaliyeed joogaadeen ku silcinaya anaga doorashashana doorashadii saddexaad weeye one man one vote waad fantaan maleenaya waxa uu iyo ran ka dhaxgala saaxib aanan halka ku soo xumeesho ogaadeen lama yiraahdo dawladda deegaanka Soomaalida la yiraa xisbiga shacabiga dimuqraadiga Itoobiyaan hoggaanka u haya mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo madaxweynaha ka yahay kowde Cabdi Maxamuud Cumar waa daba qoodi waxa weeye waa nin daba dhili fuu Itoobiya nin Soomaali ma talo ninkii yiriibuu ahaa anigu Soomaali baan ahay ninkii yiriibo anigu Itoobiyaan baan ahay Ilaahay Itoobiyaan iga dhigay ayaa ma hadda la yiriibo kala shaalu dadku laayay xudku dadka ku laaya Soomaalida si arxan daraab u la dhaqma idinka naf idin ma hayo run isku sheegnaada run aynu isku sheegno in mowduucii waanu ka baxnay aynu ku soo noqono mowduuc ka hadlaynay taa aqoonsigaan ku sheegaya ictiraafka iyo aqoonsiga adigii laguma aqoonsano amxaarad hoos tagtaa kil kamida baa tahay NFD lama aqoonsano Kenya kamid noqotay Soomaaliya aqoonsigeedu waa taa isku meel marin weyday soddon qasano cidda maanta horumar iyo laambada u bixinaysa masha Allah taagan iskeed isku aqoonsatay ee dadashay waa Soomaali miyana hayn Soomaalidu inay taa taageeraan oo ku daba istaagaan horumarka oo ay ogolaadaan ictiraafkii aqoonsigeedu lagu taageero min la xasida ما واصفي عن أستاذ هذا فكر كا واصفي عن حقا معناه سان أن أسوي سعدات هام وقتها معناه إن متقنا يجي لله بتو أو متقنا لو شر ماركتي دبل يسكون نقضي ماشي تعلم وقتها أو متقنا قوان كقلب ماركتي سيب ماشي أبيش وطلع ركم وقتها أو ده لا يصرف على إسمه متقنا شرركا قلب شرك لا لقبت وقتها إيه أنا وان قبع صاحب وحويان ضدك أدير لفصح معنى أنا وان تاغر سنة وضد ولا لها النا ومتقن دولة قاري نقني أنا وحويان وحي كسو حد قدبنا وحويان اسكرد عيا وحي حقوق كلين حقوق ضد كدو أنت
وان تاغرسنه لكن انا مخان مش ديدنهي معناه ان قار لو سخده او يراهدان انغو ددكاس اقونسي كما ربنا عالمك يعني اقونسي كرادينينا امكا ددك يوروب يوروب جوغا امبا جرمال جوغ امبا وها ويان ود ما صدت ود ولا الوقت يعني هو دير وانو فهمني ادو غورتا ماركا سو خرويسو اي سومالي دبا نوقتو اي فهمتو قيمها سومالي نيمدو ليهي ee aad walaalaha Soomaalidaada soo garab istaagto marka Soomaaliland ka hadal aqoonsigeed iyo arimay laakiin adigiiba amxaarta badhili fuqa adigiiba Soomaalinimadii diidan adigiiba Itoobiya dhulkii Soomaaliyeed siinaya haddana Soomaaliban la talinaya ish macquul adiga dad ma tsatay walaal waanan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah dadkuna waydan yihiin waqtiguna way ugu yar yahay sida iyo kulanti wanaagsan baan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wayahay een waa waa nimba nimbu la yaaban yahay marka qofba qof la yaaba iyadana loo yaaba moogta isagii ba qirqir ku jira oo ma taqaana maanta xaaladiisa aanu ognahay markaas uu rabaa intuu isagu isbixin lahaa uu Soomaali soo garab istaagi lahaa inuu dad tashado aayahoodi ka tashado wax ka sheego wayahay nimca dawlo in badan bay lahayd soo qabo nimca dawla soo qabanaya waqtiguna waa igu dheer yahay saacadu talwaay misadi waa 2:49 xagayaga assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh assalamu alaykum waaye alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh nimcawlo adbani salaamaya waa nimad dawlo weeyo waa nimad dawlo magaca meesha ku qoran nimad dawlo hadda gadaal kaga timaado waxay noqonaysa dawlad nimo waa nimad dawlo miya sax waan gartay waay nimad dawlo gadaal barnaamijka waa la socday okay barnaamijka waa la socday ee kulay dad badan iyo ma garanaysay hadal badan ma wado laakiin dhowr qodob baan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama tahay janan ugu ma garatay sax waxa tiri Soomaaliya waxa jirtay 28 sanadood Soomaaha ha 28 ka sanadood tabankii sanadood ee ugu dambeeyay maxaa Soomaaliland u qabsomay oo laba qodob oo kaliya muhiim ah iga seenaya waxa uu qabsomay oo kaliya hadaan ku soo gaabiyo doorashadii Afrika iyo caalamka ugu qaalisnayd oo one man one vote oo dimuqraadiyada oo saddexdii madaxweyne ee doorashooyinka dimuqraadiyada ku kala wareegeen iyo caafimaad oo isticmaal isla goobtii hadana ku kala wareegeen oo adduunka iyo Afrika ka dhicin hadaan xasidnimo ka ahay aan aad baad u mahadsantahay jawaabta aad siisay su'aasha labaad ee weydiinaya Soomaaliland waxay ku caanamaashay nabadgelyada aan waa sidee isdhexgalka bulshada Soomaaliland dhamaan marka la yeegayo shacab weynaha ku nool ee waxa weeye Soomaaliland marka laga reebo afar ee dirxi oo qurbaha wareega oo barafka iyo stress ku dilay mooyaane umada jamhuuriyadda Soomaaliland afkay wax ku kala goostaan waa ul yadiir badas jacalwe Soomaaliland waxa ka dhacay abaaro fara badan runtii sanadihii ugu dambeeyay ay ku jirtay maxaa u qorshaha Soomaaliland hadda waqtiyadan dambe inay sameeyso si ay uga hortagto abaaraha soo socda abaaro waa wax Ilaahay keeno Ilaahum baana dadka baahi tiri ka subxaana wa taala Ilaahay baa lagu dhargaa laakiin Soomaaliland iyadoo aan ictiraaf lahayn iyadoo cid caawinaysan jirin ayaa abaarihii ugu darnaa geeska Afrika ay kabtaday inta ku dhimatayna in yaro kooban ay ahayd ay dadaashay imikana waxa uu qorsheysan inay ka sii hordagto oo ay biixdheeno dhammaan beero wax soo saar xoolihii oo dib loo dhaqaaleeyo insha Allah bismillaah kariim ayaa qorsheedu yahay labada su'aalood ee ugu dambeeya toora hadaan ku weydiiyo Soomaaliland waxay leedahay oo ma ku nool 4 milyan iyo bad 4 milyan iyo bad waxay u badan yihiin 70% marka laga hadlayo 700% waa dhalinyaro dhalinyarada Soomaaliland maxaa u qorsheysan maxayse wadanka ka bedelayaan 5 sano oo uu hoggaaminayo Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha horta dhalinyartu ma inay cid sugan waa in iyagu waajibkooda gutaan waddan walbana waxa dhisay waa dhalinyaradoodu way taasi waa
واجب يجا سارن ويان واي قرتان حقوق ذلكو ذدكو ذي الدين تود واحد اللي يتاير هو قامي سوبي كجدرجة قربها برف كي حارة قصير كي رعان بلعدها القرآن برها القطة حولها الرعان سرع بيكون نولين كم عيري كلا ما ها وجب عيني ودن كوج هذا كده هننتهي ما ترى وصلنا ندلح بلود وجوده راي بيحرن السمستان أو أي بيره وطن حلو وجن أي كف أنا عربها كل راعيان أنت الراعدان حنا السمستان أو أي متق أنا مسكح لعي ما ترى تتابع ويتلو جب هاي حكومة مصبيح عدور شقيين وحوق السارة يدل يرتين شقابور صبي مركو راعي إذا كان ويتونا كلية متريبة اللوتري مركز تمنا قيب تصار كان لولين دونا إن شاء الله تعالى أو حاسمين دونا سيدا وتمدى هرم راي مرايكن كا روش كا محاكراي شينا إن أرديدا شامعنا كبا حذي يدوك سيدا السراء كلية ملتري اللوتري جبادنا مركز توبر كاسو قاتان ودى كيب لو سعليو كدبنا الله قيبيو كالوميساتو بيريلي يحول الدقاتو وح صار كذا تبناه بس تشكويه شان إن شاء الله تعالى. أت بعد أقول ما حسنت هاي الشأن لوجو. سواء شيء دقوا تبيسين كويدين على شقوين ك يعني وحوي وقفك ومقرر يساي كعنتك قبنا يو أما هتين نقطه الإلكتريكا النقطه أما النقطه اسمها أما النقطه كيوليكا أما النقطه بيرقديدة وهو يدل يرد يمد كسب وحربين وحفيز وكله الصبح دي هتوان وحفيز هنا ومقاهدة فريستوكوب شاكا عبوهالكا وكورمو لا يرد محط كلت هلنين لا يرابط هاي أرتر لا يرد واحد كلت هلنين لها أرتر أدبتا شرتا واحد هو لا يرد إنه قبويين قبويين سنة واحد سنتين إيسا وحلا وحي فائدة وضحى يوردا حقاً ودامدو ذا يدول كودان ويكوك قبوين وأور كودي يوان كودي يلاحدو ذي ريدو ذي بي كفانا يان ودامدو قربان أولي بيكو راعي مكالا سبتماها بعضنا دالين يرتا هلا إما تان فكر حفرد هبرتان محان كوراين هبرتان مهندس نمدا دون كواح لغاشا قيستان واللبا وقالين إيا حرفدوي إيا مال وصدح قناسي قالين وحي لو ديبتي انا دي كسوبخا تصالا هذا ممكن بخربي بتونا الله حساب يادون بو كخليا هدي سياسياس قبيل لغا ديغو انت كاشقيستو او كا درغو عمارة كا ديستو ادو بختي اواري سير برركو هيا مو كا دو في دوره مركه خلكي مركه سنن سو سوده وخا لغا بخي كرا كو شعبكو اني فهمان وحا ايغا كدخيا ادو كولا تلابسان قايا كو عافيمات ارقي بلشادا وحبرشادي لايركي بيهي ودوينكي شقابوركي وحي يغا دانتا ووها اني فهمان امني يغا دحي دان دابدنا اي كولا حساب ماان سياسي قو دي عشور وحي بلشادي اس سنة بالاقا دباتا دينا هاي ستا سيا
عدالة يسنان الله هلو تانا وعكيني كرتا قبيالة دولة قبحو عاطفة دولة قبحو رئيس دولة وناك حكومة دولة تاغيرو هي الدول خو يشا حكومة هي الشعب والشعب كنا حكومة دي وغانسمو حكومة دينا اما ويرتري او ديغي فلسو عدالة يسنان الله تمان سؤالش هو قطب بيسا تشانل وقادو رالية sanadkii 1906kii Soomaaliya iyo Soomaaliland waxay ku mudoobeen iyada Soomaaliland doonaysay inay sameeyso Soomaali weyn ee hatta siyaasadii Soomaaliland dib ula soo noqotay maadaama waxa weeyaan halkaas ay suurtagal noqon wayday in Soomaashanti Soomaaliyeed la isla helo maxaad Soomaalida ama farti Soomaaliyeed kula talin lahayd maadaama aad adigu calankiini la soo noqoteen maxaad kula talin lahayd maxaad se u sheegi lahayd والله مقرر ساكت النوغه هذه والله هرتي هرتي كنت ماشي سو قال سو قال ما جرت قبائل اسكو هايتا انت انا وانا لا ترينني هرتي مركان انغو تشنينو مال اسكو سو سارنو لبا قاوني ما قاته ايا نو يغ وخي انو تري كرن عقل هان يا دون هان انو تري دون ان شاء الله لكن واد كو ماسد هاي واد waayahay waayahay waad ku maasantahay intaas aan ku soo gabagabeynayaa aad baad u maasantahay salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh wa nimad dawlo ama dawlad nimo aad baan salaamaya ciao allah yuusig allah yuusig allah yuusig aad baad maasantahay waay ugu dambeyntii ninka maxamed deeqo in badan lahay soo qabaan ku dambeysiin maxamed deeqo kamaradu kuma furna وانا حل الدنبه واي محمد ديق مير يلا با اركتيدادا انت اوو دنبس مير يلا با واي احمد ياسين وسو قال واي ولا ليال وان كحوم هاي خطك كحوم بانو ملينيا اوكي واي خضر عبدي بان سوق بنايا احمد ياسين سوق الواي خضر عبدي كاميرا دفرا واي سوتك اوكي صاحبه كاميرا تكون فرنا بلوك واي اوكي واي بريسا انا كاميرا تكون فرنا way bintu yusuf aya nasiib u helay waqfkii ugu dambeeyay ee aan kaga seexan doono barnaamijka ee miriya laba soko alaykum salaam rahmatullahi wa barakatuh salaamad saacan barnaamijka waan la socday waan ku salaamay walaal channel oo gaadigaya saxaabtada waan ka qaada walaal aad iyo aad baad u maasan tahay miriya laba ugu dambeyntii waxa weeyaan walaal horta waxa la yiraahdaa عقوبة هالكي لغو قلي عوكو هرودة عرور كيكا ليسان ننكي عانا باس لما هويشا لاي اوشي رئيسو مالي لان ماانتا اياجي باي قرية يكوشي رئي قرية وكل بهلول لغو حر اوضا صح دابا دي تنوى تاسو عيبتو دوا تادون كوكشي كيسان ايو عدي سو مالي لان فرحة كلبي حويدانو كعمه هيكا قبتا وفي تريا فاتر با لوكا تورا صح waata fikriya faatir loo kala tuuray horta maanta iyagiiba ka dhex taagan tahay marka waxa weeyahay waxa inaan inagu xiiqine aynu u samirna awalba ku samir baynu ku guuleysan jirnay aanu eegna inta qaadatay daqiiqadaha qaadato ninka la yiraahdo khayriyar ma khayriyar waa horta waxan wixii meesha haystay dhurwa khayre khayriyarahaasi kaasi waa marka hore inaga inagu haystay ma adoon la isiyo adoon siinti markii la waayay oo waayayna waa kan iyagii ku dhacay maanta admoodo shimbiralaaya shimbira ku dhacay sax marka waxaan leeyahay horta yaxbayna ku mashquuline iyagii ba mashquul isugu filan dhibaatana iyaga isugu filan in dhibaato ugu filan iyaga way dhex taala hey marka aynu u samirno waxbayeenaan xaqxageen xanayeenaan caayin waxbayeenaan de waxan ku uri kuba xiiqinba inaga guuleyna soo kordhi yeena ku mashquul koob iyo sagaash kibi taageen iyagu ma isku ma badawin
marka inagu guul bay horta inoo soo kordhiyeen ina waxina yeeleen bay ina moodayaan waxba inoo tareen maantana adduunka uu marka taas iyada waxba yeena ku mashquulin ku yarre sheegta Soomaaliland mid baan ku sheegayaa horta barigi ma garanaysaa wadanka laga qaxay dawladdii dhacday afweyna joogtay waxa jirtay meelaha dhalinka caan baa jirtay haye dhalinta kacaanka ee jirtay dad baa ku jirjiray aan hooyo abatoon lahayd derbiyada laga helay haye dadkii ma isweydiisa meelay ku dambeeyeen dee waa ku wada dhakada diiran leh habeen iyo maalin dadkii dhalinta kacaanka ku jirjiray ee orfanada la odhan jiray markii la qaxay dadkunbay la qaxeen oo meelihii orfanadu bay ka dhexyaaceen dadkay markaa la koreen nin waliba dadkii uu la karun buu sheegtaa ma garanaysaa ku xisaabtan dadkan inay dadkii yihiin waa ilma furaash anigu waxaa maynaa waa ciyaalo orfana araba sheegaba mar walba waxaani waa wixii orfanada waqtiyadii afweynad ee dadkii wixii meelaha intay sangaruurigu ku dhalaan lagaga yaaci jiray dee markaa dadkeenu inay maqlaan oo ay daawadaan oo dhegeystaan maa waynu uga digaynaa soo maaha ciyaalo orfan iska ilaaliya milaan wixii orfanadeed adigu waxaad weydiisaa keliya ata dadkii berigi maaye dadkii waqtigii orfanada ku jirawaa wada dhakada diiran leh kajal maan la idhaana maalin dhawdu koofiyadda iska dhigan yaroo timo halkan ku hadhuun baan arkay iyo dhaka wareedhe maba eegaba wixii dhasha faqashta oo kale iyo waxaa anigu ma ilaaliya wixii derbiyada jiif jiray talabaad waxaan anigu aad idinku leedi waxbaan eego wax la eegaba mayaga ah wax xalaali waxaan kumaba hadlo ilma xalaalkuna sidaa umaba hadlaba marka waxaad yeesho caruurtii orfanada waxaad tiraahdaan ilma siyaad barre aabihii wuu dhintay la dhinta may way la dhimanayaan waa dhiigaa laga qaaday waanu baarmin midayna sheegtaan aan soo bixi warkood markaa waxaad ku tiraahdaan orfanadan baa laydiin samaynayaa yurub taa ugu jira beeshinada waan idin salaamay walaalo allah yacisag walaal waanu kala qaadnay kal iyo laab baan ku leeyahay habeen wanaagsan bintu yuusuf aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba meel aad joogtaanba waa anigoo ajanan ooga xil guntada cidiima dirin anuunbaa istiray muwaadinka dhabta ee jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantiinba waxay idinkaga tegayaa intaynu kulmi doono fi amaanillah wabillaahi towfiiq waxaanan idin leeyahay sheertay likt iyo commentiga la ogaada bage baan sameeyey bagekaasaan habeenadan dambe kasoo geli doona haddii ilaahay idhaahdo kani waa facebookayga rasmiga intaynu ku kulmi doono haddii ilaahay idhaahdo waa barnaamijyada waxaad kala socon doontaan barnaamijyo runa difaaca qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee social mediaha lumber one janan ogo ardaydeeni way badatay liyaasaga isburco idris dabshiid xasan tayax iyo dhalinyar badan ciise xasan ninkii xasane isaguna facebook lifeka kasoo duubay mayulo khadmalyuun iyo dhukuro iyo dadkii maalintii dumbuluq duqbilow iyo kasoo duubay maanta dadkeeni aad bay runtii usoo jeesteen cidna facebook life lagagama afdheera soo wadagala baan leeyahay difaaca qaranka halloo istaago Soomaaliland cidii xasdaana kama faa'iido waa anigoo ajanan ogo dhammaantiinba waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah wabillaahi towfiiq saamaxnaakum staafuruka waatuubu ilayk dhammaantiinba waa idin saamaxay cafis iyo musaamaxa baad iga tihiin idinkuna isaamaxa haddii ay wax iga dhaceenna iga raalli ahaada ina saamaxa staakfurullah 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 waatuubu ilayk bismillaahi raxmaani raxiim tawakaltu cala allah ولا حول ولا قوة إلا بالله حسبي الله ونعم الوكيل وعليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين نبينا محمد خير خلق الله خاتم الأنبياء النبي الأميين مصطفى مكرم ma insha allah tabaarak allah ku saliya nabigeena maxamed aha calayhi salaatu wasalaam ila caawinu malaquyo wax kala wadnay ilaahay dembigeena ha dhaafo dembigii waalidkeen iyo dhammaan ummadda nabi maxamed meel ay joogtaba muslimiinta ilaahay u naxariisto naxariisti jinno wasaa qowra intii dhimata allah u naxariisto inta caafimaad qabtana ilaahay naxariisti jinno wasaa qowra inta xanuunsadaysa allah caafiyo inta caafimaad qabtana
الله سياديو انت وحيستا الله وحس هوسي سيادي انت نيسن الهي وخير قباسيو سحر برك ابارها يا دباتدين هيستن الهي نغت القادو براره يا برواق يا بشبش الهي هين نوليو الهي متقان قلوبتين يا بوغين براده اسكومريو الهي هين قويو عالم الاسلامنا الله قويو ودمنا دباتيسن الهي دباتدا كسار الهي ري سوماليا دبتا كسارو الهي دمانتين با نو ودا نخريستو ميلاد جوقتان بو وحي دي تجي مر لبعض يا مر صدحات بالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في أمان الله أنا جوا أجرن أوجو إذا ما درين أنوم باستري حلو جنتده السلام عليكم ورحمة الله.